قدوميها جلها الشعب <سؤال> كي البرلمان كفدر على علي محمد مرسل شق عبد الرحمن أيه عفر أو أكتوبر لبده يكون إلا باتنك حلي كالسوني ذا حكومة درز الوزارة محمد حسين رابلح اللي بعنا ذا قارش جاي إنه سنجرين وقت فصح يكون قاتان سلوس وجبة جبيه كالفردقة تضبع مدة كدب للفرق كالفرد وده سديدات. afayeenka golaha shacabka ayaa sheegay in lixiy labaatanka oktoobar labada kun iy labaatankaoo ah maalin kadib shaacinta go'aankaaas inuu furmay kala fadhigooda sideedaad sababtuna waxa uu ku sheegay in howlo badan oo hor yaala iyo ya wakhtiga ka dhiman muddaxileedkooda in aanan isku dhigmin mursel waxaa kaloo uu xildhibaanada ku wargeliyey in kulammadooda ay joogto ahaanayaan maalmaha sabtida isniintii arbacada oo toddobaadka si loo dedejiyo howlaha ay huri waayaan si loo xusuusto baarlamanka wakhtiga ka sii dhammaanayo mar ayuu isdebajoog noqday kulamada baarlamanka waa intii u dhaxaysay lix iyo labaatanka oktobar ilaa iyo lixiy tobanka nofembar labada kuni labaatanka inkastoo wixii ka dambeeyey bartamaha nofember uu gaabis ku yimid xawaaraha kulammada laanta xeerdejinta لحي تبان عشو وعن من فردقة قودة قولها شعب كي بارلمان كي سوماليا حل لبان ندو كمان مخنا مقالة او وحاي كلا قلين قانا سياسات سياسة يورات سدان كوراستا يكوفا ديان تودا باد دي صور دافي او اي صور شعب بحري حي سد سياسة داد اي كلا دور شدا هاب ما الدولة كد دولد دا يكولا مشرحين مد تا مدح وينها وحفا دي اقل الشعب كا waana tanay isweydiinayaan dad badan oo ay ka mid yihiin kuwa ay matalaan xildhibaanada qaar ma hayaan xogta sababta keentay in hal fadhi ay yeelan saddex toddobaad iyadoo laga baajiyey fasaxa sharciga ah ooay dib ugu laaban lahaayeen deegaanadooda halka shakhsiyaadka danaha gaarka u bixi lahaana ay ka baaqdeen fadhi uu yeesho golaha waxaa ugu dambeysayoa noofembar

كنت جا شركة مذا مشرحين تا ماذا حوينها إيه سلوكسن سيد الدولة ده فدر على القسم أي واحد معمول أي أنت هسيو حديرة كل أو مر لقو مرتقاضي يكو إيه وكر هاي أو أنت بدن ليا شيء مشرحين حلال كل دوان ذلك قبتي سيد الشريف حسن شق عدن عبد الكريم جولد سياسيين كلام محمد شاق عثمان جواري والله بجي ارسوان نقضي قدوميها قراء الشعب كي بارلمان كي ayaa xildhibaanada ka hor sheegay inuu ka digayo in firaaqa baarlamanku u dhaco sida uu dastuurka dhigayana ilaa i laga soo dhammaystirayo baarlamanka cusub ay shaqada sii wadayaan